Assalamu alaikum, dhammaan ku soo dhawaada Hayat Medical College. Caawa waxaan halkan ku filin doonaa dalab ka yimid ardayda macadka oo soo dalbanaysay qaabka online-ka casharada looga qaato. Haddaad rabtid inaad cashar online ku qaadatid, waxaad u baahan tahay lambar 1 mobayl, lambar 2 internet, lambar 3 app la yiraahdo Zoom. Marka Zoom-ka sideen ku heli karaa? Zoom-ka waxaad ku heli kartaa Play Store ayaad tagaysaa, kadib waad search gareynaysaa Zoom-ka. Hadduu kugu jiro open buu kugu soo qorayaa, hadduusan kugu jirinna install gareyso ku leeyahay ama download gareyso. Markaad download gareysatidna wuxuu ka mid noqonayaa apps ku jira mobiilkaaga, sidaan oo kale mobiilkaaga ayuu ka mid noqonayaa. Kadib Zoom-ta ayaad furaysaa, markaad furtid waxaa kuu muuqanaya sida tan: Zoom group messaging mobile meeting oo kuu soo qormaysa. Kor waxaa ku qoran sign in, oo ay micnaheedu yahay hadduu kuu samaysan yahay sign in dheh. Kadibna waxaad gelisaa Zoom-kaaga gmail kuugu samaysnaa iyo passwordkiisa. Hadduusan kuu samaysnayn sign up, oo micnaheedu tahay hadda samayso, emailka ayaad gelinaysaa aad ku samaysanaysid iyo magacaaga koowaad iyo magacaaga labaad, kadibna agree baad dhahaysaa. Kadib gmailka halkaa gelisay uu message kugu soo diraya taas oo usoo laabanaynaa samaynta. Haddii aad rabtidna inaadan samaysan, waa soo degsanaysaa bis san marka kuu yahay join meeting baad ku dhufanaysaa. Markaa rabtid inaad kulan ka qayb gashid ama xisad meel ay ka socoto, laba mid ayaad kaga qayb gali kartaa: in aad haystid meeting ID ama inaad haystid link lagu soo diray. Okay, meeting ID haddaad haystid, lambarada meeting ID-ga ayaad waxaad gelinaysaa meesha ay ku qoran tahay meeting ID, kadibna join baad ku dhufanaysaa. Markaa intaa ku dhufatid, automatically wuxuu ku dhex geynayaa halka uu kulanka ka socday ama casharka uu ka socday. Hadda annaga waxaan loo soo diray link, baana loo soo diray, waxaa lagu soo diray WhatsApp-ka. Marka aan aado WhatsApp-ka open garee, kadibna waxaa linki ii soo diray maxamed yare Hayat, ku dhufo. Linkiga waa kanaa, linkiga waa kan idin muuqda. Qof kasta inta koobiyeysid baad u diri kartaa. Hadduu Zoom ugu jiro wuu kusoo dhufanayaa, automatically meeting ayuu ka qayb gelinayaa. Sida hadda aan samayn doona ofiisada, waan ku dhufanayaa, wuxuu ii soo qabanayaa inta internet lagu furi karo mobilkay, sida Chrome iyo Samsung iyo video downloader iyo Zoom. Zoom-ta ayaad ka dalbanaysaa, kadib wuxuu toos kuu geyn doonaa meeting. Halkaa wuxuu kuleeyahay magacaa ku qoro, doctor clear ku qor, tusaale ahaan okay dheh, ama magaca rabtid adiga magacaa ku qoro. Okay, markaa dhahdid waxaa kuu soo baxaysa toos shaashada sidaan oo kale. Markaad rabtid inaad cod furtid oo kale, audiodaas ku dhufanaysaa. Markaad video furanaysidna videogaas ku dhufanaysaa. Waxaa kuu muuqanaysa keliya shaashada qofka ilaa uu kugula soo wadaago casharka, ilaa uu kugula soo wadaago. Marka sidaan oo kale, markay tahay waa inaad sugtaa ilaa ay casharka uu macalinka kasoo sheer gareynaya. Adiga tusaale ahaan, markaa rabtid inaad shaashadaada sheer gareysid, sheer baad dhihi kartaa si aad ula wadaagtid shaashadaada dadka kale. Video waa taaban kartaa si aad dadka ula wadaagtid videoga. Codkaa taaban kartaa si aad u hadashid. Marka badanaa hostiga qofka ah ayaa maamula. Audio iskama furan kartid, video iskama furan kartid, laakiin marka aad rabtid in aad furtid waa inaad codsataa. Marka sidaan oo kale, markay kuu muuqanayso waa inaad iska sugtaa ilaa uu macalinka shaashadiisa uu kula soo wadaagayo. Sidaan oo kale, markay tahay ayaa ku wareerin magaca qofka soo sheer gareeyay ee linkka soo diray, iyo qaybta kore waxa ku qoran waa linkiga. Intaas ayaa ku muuqanaysa. Marka waa inaad iska sugtaa ilaa uu shaashada macalinka kaala soo wadaagayo. Intaas waxaad samayn kartaa. Qayb maaseed ayuu leeyahay, maaseedka ayaad kala hadli kartaa. Meesha ay ku qoran tahay participant ku dhufanaysa waxaa kuusoo baxay sidaan. Meeshan halkani waa dadka ku jira qadka isla markaas casharada dhegeysa. Hadda laba qof ayaa ku jirta: qofka soo sheer galay oo hostiga ah, maxamed mukhtaar ay doctor oo ah ka qayb gala meeting. Chat baad ku dhufan kartaa haddii aad rabtid in aad la hadashid, in file
waxaad dhihi kartaa marka aad rabtid linkiga inaad dad kale la wadaagto. Send markaad soo dhaadid, tusaale ahaan waxaad u diri kartaa send to everyone, waa public, qof kastuu u dhacayaa. Ama meesha everyone ay ku qoran tahay baad ku dhufanaysaa, hal qof ayaad dooranaysaa, waxaa kuu soo baxaya listiga dadka ee halkaa ku jira. Marka senda u dhihi kartaa invite, waa qolo kale waad u diri kartaa si ay mataqaana ugu soo qayb galaan halkan. Marka la joogo, marka tusaale ahaan magacaaga ayaad ku dul dhufanaysaa, kadib doctor tusaale ahaan ku dul dhuftay, waxaa isoo baxay saddexdan rise hand up, waxaa weye gacantaada kor u taag. Waa marka aad rabtid qof hostiga ama macalinka aad rabtid inaad su-aal weydisid, codka ma furan kartid ilaa uu asaga kaasoo furo. Maxaad samaynaysaa marka? Rise hand baad dhahaysaa, gacantaada ayaa sidaas oo kale sideeda muuqata kor usoo taagmaysaa. Marka ay gacanta kor usoo taaganto, macalinka uu arkayaa, markuu arka codka ayuu kaa furayaa. Hadda ani codka uu ii furan yahay waana hadlayaa, laakiin sida Maxamed Mukhtaar camal ayuu codkaaga markasta u xirnaanayaa, istalaab waxaa saarnaanaya videoga iyo codka. Markii laguu furo waad hadli kartaa, ama video ha ahaado ama cod ha ahaado, halka laguu furo ayaad ka hadlaysaa. Marka weli macalinkana lama wadaagin shaashadii. Sidaan oo kale markay tahay, marka macalinka assalaamu calaykum dhammaan.